ووطني وقلكاتايا ووطني وقابريايا ووطني وقلكاتايا ووطني وقضى كرايا ووطني وقابريايا ووطني وقلكاتايا ووطني وقابريايا ووطني وقلكاتايا ووطني وقضى كرايا ووطني عقلي وعليك كرامتي وقرع علمي لو وقتي ولا صلاة ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني عقلي وعليك كرامتي وقرع علمي لو وقتي ولا صلاة ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نمدك وطن ووطني وحيا النظم نحب ووطني وحب الدورة ووطني وطنك السيار ووطني وشر ورطة ووطني ويله للجرا ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نمدك وطن ووطني وحيا النظم نحب ووطني وحب الدورة ووطني وطنك السيار ووطني وشر ورطة ووطني ويله للجرا ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني كسويليا ووطني وطني أقنصي ووطني نور كسويليا ووطني وطني أقنصي ووطني دليل يا وايل ووطني نور كسويليا ووطني وطني أقنصي ووطني نور كسويليا ووطني وطني أقنصي ووطني دليل يا وايل وطني وقوافي وكش عليها واللي دارتي وعدي كبحي ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني وقوافي وكش عليها واللي دارتي وعدي كبحي ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نبضك وطن ووطني وحيا النظم نحب ووطني أقبل الدورة ووطني وطنك السيار ووطني وشر ورطة ووطني وينوه الاتجاه ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نبضك وطن ووطني وحيا النظم نحب ووطني وحب الدورة ووطني وطنك السيار ووطني وشر ورطة ووطني وينوه الاتجاه ووطني ووطني اسمي وطني ووطني اسمي وطني نبضك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. habeen wanaagsan Soomaaliyeey meel aad joogtaan ba adduunka dacaladiisa waa idin salaamaya waa Xabiib Faarax oo idin ka soo salaamay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. waxa caawayna kulmiyay arrin xanuuna oo de Soomaalida xoogooda ay dareemayso waxaana qof walba oo wax garanayo damiir leh laga rabaa inuu kelmadiisa ka dhiibto. waxa lagu sameeyay ama ficilka ama sida loola dhaqmay walaalkeen
cabdimaalik coldoon wax qurux badan ma aha, wax ilaahay raalli ka noqon kara ma aha, qof damiir la oo soomaaliyana kama aamusi karo. somalilan waa dad soomaaliya, waa qowmiyad soomaaliya, waa dad wanaagsan, waa shacab wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad islaama, waa dad soomaalinimadu ku dheer tahay. fikirka siyaasadda unbaa lagu kala duwan yahay. waxaa weeye aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamulka iyo kala dambaynta ka jirta somalilan. marnaba kama xumi inaa stabilityga iyo kala dambayntiina aad soo ceshataan, booraradiina sukuur garaysataan. waa wax aad iyo aad u wanaagsan. 19 ilaa haddana aa kusoo jirteen. ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu ilaahay idiin siyaadiyo. shacabka somalilandna meelay joogaan waa shacab wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad karaamo badan, waxayna istaahilaan nabadda iyo karaamada ay samaysteen in lagu ammaano. waxa weeye soomaalinimadan waa waxa lagu heshiiyey, waa wax la isku afgartay ayay ahayd markii hore. 60kii xorriyadda laga qaatay waqooyiga soomaaliya, sadreenkana laga qaatay muxuu ahaye 26 juun xagga 1 luulyo laga qaatay koonfurta, kadibna laysu yimid wax la isku fahmay. waana wax aad u wanaagsan. khayrkaas iyo rajadaasna haddaan soomaalina inagama dhammaan. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu haddana soomaali mar kala mideeyo oo hal mid ka dhigo. laakiin waxa aan caawa anigu aan u go'aansaday inaan kelmadayda ku darsado ma aha inaan weerarayo shacab weynaha somalilan meelay joogaan adduunka oo dhan. waa dad walaalahaya, waa dad aan jeclahay, waa dad aan asxaab badan ku leeyahay, waa dad aan aad u qadariyo, waa dad aan la joogooda jeclahay, waa dad aan dadnimadooda jeclahay, waa dad aan dabeecadooda jeclahay, saaxiibo badan ku leeyahay, aad iyo aad aan u qadariyo. marka somalilan shacabkeeda meelay joogaanba waa salaamaya. laakiin kelmadaydu caawa waxay ku socotaa xukuumadda siilaanyo keliya. xukuumadda hadda jirta ee axmed maxamed siilaanyo ayay ku socotaa. axmed maxamed siilaanyo xukuumaddiisa haddii aanu u aragno in ay wax nagaga maqan yihiin, xaq baan u leenahay in aan haba yaraatee aan kelmaddeeda dhiibanno. soomaaliday daawanaysa asxaabtayda, aniguna kelmadaydii ayaan ku darsaday meeshaan. idinkana waxaa idinka dalbayaa videogaas in aad sheergaraysaan si uu u gaaro qof ka mida xukuumadda siilaanyo. dadka xirtay cabdimaalik coldoon ma ahayn dad soomaaliya, ma ahayn dad u danaynaya somalilan, laakiin waxa weeye cadow ilaahay weeye. in la sheegana waa waajib. cadow ilaahay weeye. dadkaas in la sheego oo lala hadlo oo nal lagu ifiyo waa muhim weeye. adeer waxaan waa siyaasad. siyaasadduna sida weedarkay socotaa, maalinba dhinac bay jirtaa. runta ha laysu sheego. siyaasiyiinay weygaad u dhaqmaysaan way qurux badan ma aha. cabdimaalik coldoon ajnabi ma aha, nin suxufiya weeye. waxaan xukuumaddu qaban ayuu somalilan shacabkeeda u qabtay iyo shacab weynaha soomaaliyeed. waxa xukuumadda dhisan 19 ilaa iyo hadda ay arki weyday ninka arkay weeye. 200 oo khayr ayuu ka fuliyey somalilan gudaheeda iyo soomaali caam oo dhan. qofka noocaasa karaamuu leeyahay. qofka noocaasa in la ihaaneeyo, in lagu dulnoolaa, absolutely wax la qaadan kara maaha. qof walba oo videogan daawanaya waxaan ka rajaynayaa inuu soo qoro Filiyo Coldoon. qof walba oo videogan daawanaya waxaan ka dalbaya inuu videogan share gareeyo. qof walba oo videogan daawanaya waxaan rajaynayaa inuu kelmadiisa bannaanka soo dhigo. somalilan dowladda ka jirta maanta ee siilaanyo uu hogaamiyo absolutely waxa weeyaan wadadii loogu talagalay inay shacabka ku liid garayso. waxaan aaminsanahay inaysan haynin. marba hadday shacabkii ay xukumaysa ay ka qaraabanayso oo maalinba mid ay qabsanayso oo maalinba mid dalowga ka tuurayso, wax qurux badan ma aha. xukuumaddu xaq bay u leedahay inay booraradeeda ilaashato, nabadgelyo stabilitygeeda habaysato. laakiin waxa coldoon lagu xiray ee ah maxaa muqdisho u tagtay, wax la qaadan kara male. wax ilaahay ka xishoodo weeye. hadday xukuumadda la rabo in ilaahay lagu xirmo oo islaamnimo wuxuu ku shaqeeyaana waa in dulmiga laga daayo shacabka la hogaaminayo. dowladda siilaanyo waxaan ka rajaynaynaa inay sii dayso coldoon sida ugu dhaqsaa badan. dowladda siilaanyo soomaali haba yaraatee mid bannaanka ka martay ma aha. waynu ognahay, waynu ka dheragsannahay. runta ha la sheego. dowladda siilaanyo waxay la kulantay dowladda soomaaliya million times. turkigay ku kulmeen oo imaaraadkay ku kulmeen oo 24/7 bay kulmayeen. dowladdii xasan sheekh maxamuud hogaaminayey. boorshanka ay soomaali ku leeyihiin bayna ka soo qaadanayeen. yaan laysu beendaan dadka loo sheegin shacabka, yaan shacabka la wareerinin.
ardada jaamacadaha dhigata adduunka oo dhan oo Somaliland ka tagta waxa ay wax ku dhigtaan waxa weeyaan waa baasaboorka Soomaalida weeye waa Soomaali ma tiid qowmiyad kale dadka yaan loola dhaqmin sida Yurub tageen dadka yaan loola dhaqmin sida ay tageen Koonfur Afrika dadka yaan loola dhaqmin sida ay tageen Burma dadku waa in la soo dhaweeyo dadka waa in la walaaleeyo dadka waa inaan shacabka dhexdiisa balaayo la dhexgelin xukuumaddu xaq bay u leedahay inay Soomaaliya wax ku darsato iyo inay diido laakiin shacabka dhexdiisa yaan balaayo walaal la gelinin dadyowga idin yimaado waa in la soo dhaweeyo dadyowga idin yimaado waa in la soriyeeyo dadyowga idin yimaado waa in la tuso waxa Somaliland tahay waa in laga gado Somaliland macaankeeda waa in Somaliland la dadka qaluubtooda lagu shubo dadku waxa la rabaa markay Somaliland ka noqdaan oo deegaanadoodii ku noqdaan inay Somaliland macaankeeda ka shaqeeyaan laakiin qofkii yimaadaba in la xiro kii dayuurad la socdo taransida in lagala dago kii loo gartay inuusan luqadda ruuqayo ku hadlayn in shaarbaha laga xiiro wax qurux badan maaha war ma runta isu sheegno goormaa la kala baxay goormaa banaanka la kala aaday anigu hadda markaan Garowe joogay milyan Soomaaliyan arkayay Somaliland ka imaanaysa oo shacaba oo qiimo badan oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo imaanayo baasaboorka Soomaalida ka qaadanaya meesha laguma dhaco in mistreatment lagu sameeyo qalad lagama geli karo dadka Somaliland ka yimaaday darawal kama geli karo qofka hotel kama geli karo qofka immigration kama geli karo walaalayaal sidaas iyo lamid in shacabka ula dhaqataan maxay idin diiday war runta hal la isu sheego war reality-ga hal loo sheego la isu sheego meeshaan deegaanaan la isku haystaa boosas baa la kala dhacayaa qolyahan Puntland iyo idinku waxa isku haysaan waa la fahmi karaa soo jiidashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka deegaanka degan waa la garan karaa waxyaabahaas oo dhan cidina idinkuma haysato xukuumadina la dhiil garaysaan oo sida doontaan ula dhaqantaan waa waji xukuumadda idinka soo horjeeda laga rabaa in iyaduna iska keen caabido laakiin walaalayaal shacabka weygaad ula dhaqmaysaan wax qurux badan ma aha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa idin soo dirtay dayuurad dhan oo nabadoona oo uu hogaaminayo nabadoon xaad $1 milyan bay wadeen airportka ku soo dhaweyseen gogol xariiraad u dhigteen bariye idin la joogeen dambaalka ay Muqdisho ka wadeen bay idinku wareejiyeen Samsonite $1 milyan kaana waa qaadateen abaartii ka horeysay ahayd dadkan dad isku xiran oo sidaas weeye hadda waxaan arkayay oo siyaasadiina soo galay oo Hargeysa jooga oo nin laytal khadar laga dhigayaa buuba oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaalida ahaa war runta ma la isu sheego maxaa shacabka loo wareerinayaa you guys marna halkan aad tagaysaan marna xagga aad tagaysaan dadkan kala go'aymayaan horiya gadaal baa loo soconayaa waxaan wax la og yahay weeye walaalayaal coldoon Muqdisho tagay in lagu xiro oo lagu karaamaseejiyo Ilaahay daacadiis maaha miina Somaliland rajo ka qabin miina Hargeysa inay bulaasho rabin miina Ilaahay roob ka rajaynayn maxaa shacabka loo dulminaya maxaa dadka qalad loo gelaya waliba kuwa wanaagsan oo wadaniyiinta waxaan aaminsanahay Siilaanyo iyo Coldoon waxa wadanisan 100% oo Somaliland jecel Coldoon wallahi oo billahi tallahi waxa weeye 300 oo jeer 300 oo jeer waxa weeye isaga ka Somalilandsan reality-ga dhabta ha loo sheego runta ha loo noqdo war waxaan waa siyaasad weeye war dadka shacabka ayaan la wareerinin war ninkan maskiinka ay maalin walba dulminaysaan waxa uu idin qabto xukuumadda dhan laga ma helo socodka iyo sacrifice ku sameeyo xukuumaddiina iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland ma samayso nin guri walba garaacayo dadka beerkooda taabanayo maatada iyo caruurta waxa weeye cuquba idinkaga dhicin Coldoon baa idin leeyahay hadda reer Somaliland tiin waliba xukuumadda yaa ninkaas qalad idinkaga dhicin oo Ilaahay ka xishooda oo waliba shaki baan maqlaynaa oo waliba xam baan maqlaynaa oo balaayo badan baan loo sheegayaa oo in Ethiopia ay ninka rabto waa ognahay inay nacabtahay waa ognahay laakiin mid baan idin sheegayaa ninkaas ha ku gadsinimina ninkaas ha idin dhibaato idin soo gaarsiinin ninkaas waa qoomiyadda Soomaalida oo dhan baa ilaashanaysa meel walba oo koonka qof Soomaaliya jooga Coldoon wuu hadal hayaa nin walba oo dhalinyaro walkiisa profile-kiisa Coldoon baa saaran xalay kulankii qiimaha lahaa ee shahaadooyinka lagu siinay adduunka Soomaalida ugu muctarifsan adeer Coldoon shahaado ayuu ka qaatay meeshaas magaciisa meeshaas laga xukusay ninka noocaas nin lagu ciyaari kara maaha
nin guri lagu hayn kara maaha nin jeel lagu hayn kara maaha ma garateen ilaahay buu ka xishooda oo ilaahay u noqda oo haddaa dunuub iyo mushkilo iyo problem iyo aad waxaynaysaan waxa weeye howlo badan baa idin sugay reer Somaliland ninkaas dhalinyarada oo nadiifka oo wanaagsan oo dambiga idinka gelin oo muqdisho kaliya tagay oo soo noqday oo wixii loo kaytoole aad ku samayseen ilaahay ka xishooda waxaan aad uga xumahay ninka laygu yiri wuxuu haystaa ururka suxufiyiinta Somaliland adeer ereygaad maalinka dhaweyd meesha ka tiri inta shir jaraa'id ka qabatay taariikhdu ku galaya wallahi billahi tallahi caruurtaada loo sheegaya nolosha intaad nooshahay inuusan ka harayn ereygii dayuusnimada ahaa ee public aad la soo istaagtay ee aad ku qirtay ninkaas inuu dambiile yahay lana xiri karo waxa weeyaan adduunka lifekaaga noloshaada inta ka dhiman ka hari mayo nin aad u caqli xun baa tahay nin daciif baa tahay nin qabiiliyaa tahay nin qurmay baa tahay saxaafadna ma istaashin inaad liidgaraysin bannaanka lagu tuurayahay nin urayaata aad baad u uraysaa qabiil baa kaa urayadoo dhan qashina see suxufi uga safataa waryaha see xukuumad uga raacdaa suxufi nin dhalinyaraayo adoo kalaa soo ma ogidin berritoola qalad geli kartid soo ma ogidin berritoola adiga lagu soo qaban karo soo ma ogidin berritoola adiga meesha hurdo lagu seexin karo see coldoon intaa public u soo istaagtid u tiraada waa la xiri karaa wasiir cadaani iyo nimankaas hadda xilalka loo dhiibay oo xukuumaddii hore markay meeshii bannaysay lagu buuxiyey waxay doonaan ha iska akhriyeen ma garatay waxay rabaan ha iska akhriyeen waxay doonaan ha sheegeen waxaan ka rajaynaynaa Somaliland insha Allah xukuumad wanaagsan oo dadka isku wada oo shacabka jecel oo dadka dayuuradaha kala degin oo dadka dhibaatayn oo xaq had wuxuu fanaan xuduud buu leh fanaanka iyo suxufiga iyo sportiga xuduud ma leh hargeysu ka tagaya qardhu tagaya haduu rabo waa la soo noqonaya gabdhuhu xagga inta ka soo heesaan bay soo noqonayaan waa caadi wuxuu waafan hal xishoodo guys hal isku noqdo wax qurux badan ma aha waxa la sameeyay wax qurux badan ma aha wasiirka cadaaladda qamiiska inta qaatay oo xafiiskiisa tagay oo heeska BK shitay oo cirka galay suu u tumanaya la yaabay following week markay yartii maxaa ahayd nasteexa inta timidna yiri ma iman karo wadanka ayaga tiri gabar fanaanada waliba qof dumara shame on you guys shame on you wax laga xishoodo way waxa sameeynaysan dhaqan ma aha maaniga nin garowa jooga u diidi karaa inay timaado Yurub Genyo iyo sinemo iyo dhalinyarada halka joogta oo xidigaha geeska la yiraahdo oo abwaan laab saalax uu hogaamiyo kaarbad guudan baa u dhigayna haday yimaadaan Puntland I give you guarantee ana hadeer ku sheegaya Soomaaliya meel walba ay tagayaan kaarbad baan u dhigaynaa wallahi billahi waxaad sameynaysaa wayba nasi jeclaysiinayaan shacabka waa jeclaan 200 oo qof waxa weeye frankayga almost waxa weeyaan kumanaan baan ku leeyahay Soomaaliland oo adduunka dacaladiisa jooga oo jecelahay oo dad qiimo badan oo cuqdad qabin oo wanaagsan waxay dadkaasi istaahilaan leadership fiican ayay istaahilaan hal xurmeeyo dadka yaan dulan lagu sameeyaan qalad laga gelin haddii hoggaan lagu dhiibto dadka waa la wanaajiyaa meel fiican baa lagu hagaa shacabka laga dhex qaraabanin hargeysaan tagaynaa burcaan tagaynaa laascaanaan tagaynaa bowhoodlaan tagaynaa muqdishaan tagaynaa garowaan tagaynaa baraawaan tagaynaa markaan tagaynaa jawhar baan tagaynaa baladweynaan tagaynaa cid noo diidi karta male xuduud malin adeer macaan annaga af Soomaali baan ku hadalnaa meeshana Soomaali baa degan raggii taariikhda Soomaaliya didbada u dhigayo sumcadda ku lahaa ayaa Somaliland sameeyay legacy-ga Maxamed Ibrahim Xaaji Cigaal Allah u naxariistay aan lagu ciyaarin ninbaa waxaan ka shaqaystay rag baa waxaan u soo dagaalamay Cabdiraxmaan Tuuriye nimankii lahaa adeer riyaalo ciyaarta laga daayay meesha waxa weeye hada SNM hada soo dagaalanteen oo xukuumad hore la dagaalanteen oo aad maxaa toole system iyo maamul samaysateen macaanka systemkii maamulka hal la arko laakiin hadaad luqadayda ku hadlin waa karbaashaya wax qurux badan maaha koonfurta dib lagu ma sameeyo dadka waqooyiga taga gobolada dhaxana lagu ma sameeyo meel walba wadankana waa la soo dhaweeyo waa dad qiimo badan aniga saan aaminsanahay dibna lama kulmi karaan qalad lagama geli karo anu kollay deegaankan ka soo jeeda shacabkoodu ma ogola lamana dulmin karo laba qof oo meel joogto iskuma raaci karto in qalad laga galo qof kale oo Soomaaliya ama koonfurta ka soo jeedo ama waqooyiga
muxubbadaas iyo kalgacaylka inaana dhex dhigtaan baan rabnaa haddaad tihiin maamulka somalilan laakiin coldoon baa naga xiratay maana indhaha naga ridaysaan indhaha miyaa naga tuuraysaan adeer coldoon waxa statue waan u dhisaynaa soomaalidu waa ku xisaabtantaa dadka waxa weeye caqliga uu yahay baa soomaalida xooggeedu yihiin 2 bilyan oo qof ayaa ninka odayga taageerta coldoon waa nin qiimo badan aad iyo aad u qiimo badan aniga xabiibaw person loo ma aqaan oo ilaahay ugu og yahay oo Facebook friend kuma nihin laakiin waa jeclaa ilaa hortiisa u jeclahay waligay waa follow gareyn jiray nin qiimo badan weeye waligayna qalad yar kuma arkin qofka noocaas oo xabiibkaana lagu ma xad gudbo guys dal jirka dahsoon buu tagay oo waa dabaal dagaal lagu xiray nin askari halkan iska soo fariisanayo programsan isagoo dhan qabiil lagu soo taagay markaasuu ku leeyahay shuruucdii kala dambeynta Soomaaliland buu ka hor yimid shuruucdii Soomaaliland ka hor yimid maxay tahay ninkan dayuurad buu qaatay journalistu meel buu tagay xukuumad baa dhalatay waa soo noqday dambiga uu galay walaal muxuu yahay ninkuma diinta islaam ka baxay nin dhalinyaraayo qayimo weeye wariyaa Soomaaliland xishooda Anderson Cooper baa soo dhaweynayso dayuusa oo wixii loo koytaa u sameeynayeen ma garatay markaasa maanta coldoon idin xiran yahay oo waliba almost month u xiran yahay ilaahay ma ka baqdaan ilaahay ma ka xishootaan miinaan rabin inaad idinkoo ilaahay u dhow oo fiican dhimataan maxaad dulanka u gelaysaan maxaad dadka qalad uga gelaysaan maxaad dadka cuqudada u gelinaysaan xukuumadda Siilaanyo waa ku dhaliilaynaa ka hadalna ka dayn mayno qof walbo Soomaaliyana waa ku dhaliilaya inta coldoon haysatid anu siyaasadaada kama soo horjeedo xisbiyada kale oo tartamaysaan shaqo kuma lihi anu Somaliland shacabkeeda waa qadariya waa shacabkaygi waa walaalahay waa Soomaali laakiin goon istaagiinaan anigu mid aan shaqo ku leeyahay maaha anu Soomaali baan aaminsanahay shacabka meesha joogana waa shacabkaygi waa Soomaali isku luqad baan ku hadalnaa isku diin baan nahay isku dhaqan baan nahay haddaan ilaahay ka waayina mar waa imaanaya Hargeysa haddaad doontaan meesha coldoon geliseen geliye waa jeclahay oo waa ku farxaa oo aad iyo aad asxaab badan baan ku leeyahay soo waxa garateen ma walaalayaal si xurmalo oo ilaahay haddaad garanaysaan oo bini aadan tihiin oo garanay qowlku uu agtiina ka shaqeeyo ninka maskiinka oo aad dulmiseen oo qaladka ka gasheen oo aad jahayfayseen oo wax aad ku gasheen haba yaraatee aan la arag soo daaya Axmed Maxamed Siilaanyo carabta tagtay calanka Soomaaliya dhabarkaaga dhigatay maqaayada markaa shidanaysa calanka Soomaaliya qaadanaysa amshuur xukuumadda qaar kamid inay baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaan laakiin ardadaada oo dhan jaamacadaha waxay ku aadaan baasaboorka Soomaaliya in adeero macaan oo qof Soomaali markuu aagaaga yimaadana waa karbaashaysa xagee laga dhigaa sheekadaas ay u shaqaysaa xagee laga dhigaa walaalow madaxweyne waa ku xurmaynaynaa maamulkaaga kama soo horjeedno laakiin dulanka ku sameynaysa shacabka daa soo daa coldoon ilaahay ka baqo soo daa coldoon ilaahay ka baqo soo daa coldoon qof walbo Soomaaliya videogan dalbanaya waxaad soo qortaa soo daa coldoon free coldoon qor walaalayaalow ninka walaalkeena oo la dulmiyay oo qaladka laga galay wallahi oo billahi taala Soomaaliya hadaynan isu xanuunsan wallahi iyo billahi iyo taala hadaynan isu xanuunsan wallahi hadaad u aragtid coldoon inuu qabiilkaaga ahayn wallahi hadaad u aragtid coldoon inuu reeqooy yahay wallahi hadaad u aragtid coldoon inaad garanayn ilaaha macbuudkan ku dhaartay ilaahay waa ku dulmiyaya ninkaas meel uusan Soomaali u damqan ma jirto qof bini aadan oo Soomaaliya oo wax yar oo dib haysto uu u damqan ma jirto nin uu dhaqaalo u aruurin ma laha waa ninka kaliya oo culimada markii laga reebo koonka qof dhalinyaraayo oo la aamino ninkaas oo kala life-kayga ma arkin coldoon wax walba lagu hagaajiyaa dadka oo dhan baa aamina dhaqaalo oo dhan baa loo diraa ninka noocaas oo Soomaali u soo baxay oo dadka raba dhalinyarada oo dhan in la rabo inay role model u noqdaan oo daba galaan oo ku daydaan oo coldoon oo kala noqdaan in la xiro la dhibaateeyo wax la qaadan kara ma ninkii ka aamusan isagay u taala marka jifidaada iyo qoyskaaga iyo deegaankaaga kaliya dib gaadho inaad hadashid lama rabo hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay meel walba oo dib ka dhacdo waa inaad tuuri kartaa ereygaaga hal kelmad baa leedahay hal qof baa tahay xanuun hadduu yimaado oo qalad qof laga galo waa inaad sheegi karnaa
hadduu qof wanaagsan aadagtid waa inaad taageeri kartaa laakiin haddaad jifidaadii qoyskaaga ka soo weydiiyo inaad baarkin gashin lama rabo ku caawi wallkaaga facebook qof walbow wallkaaga waxaad ku qortaa free coldoon ku qor coldoon ha la sii daayo ku qor 200 oo xukuumadda Soomaaliland ama shacabka Soomaaliland ayaa saaxiib la tahay qof walba ha arko ninkaan inuu qiimaysan yahay hal la arko inuu Soomaalida micno u leeyahay hal la arko shacabkoow halla ninkaan nin shacab oo ah siyaasi ma ahayn xukunna ma doonan coldoonna waa xiran yahay buubaana waxa waaye kaarbad baa loo goglaya qasri baa la dajiyay xagee laga dhigaa sheekadaas qof walba oo Soomaaliland kuwii xukuumadda maxkamadihiina joogay baa Muqdisho jooga oo xil u doontay war dadkan kala dhamaan mayaan markuu kula joogana waa ku qoslaya markuu ka tagana waa ka qoslaya ee shacabka yaan la isku horkeenin oo shacabka yaan la dhibaataynin oo dadka yaan loo tusinaysa deegaanka lahayn coldoon ma istaahilo waxa lagu sameeyay waa sheegayna coldoon waa la dulmiyay coldoon qalad bay ka gashay xukuumadda Soomaaliland dambigaas waxa la rabaa in cid qaadato kollay ruufyaankii dayuuska suxufiga ahaa kaasaa ka shaqeeyay warka iyo belada soo qaaday eeyga ahaayo intuu ku magaca ku hadlay journalistiyaasha laha hal la xiro xagee baa tagaysaa Soomaali waligaa lagu soo dhaweyn mayo wallahi dibad hadaa tagtay ma lagu soo riyeyn mayo dulli baa tahay ereyga coldoon tiri wallahi waa lagu colaadinaya Soomaali oo dhan meel aad tagtid Muqdisho aadi karimaysid gobolada dhexe aadi karimaysid Puntland ma tagaysid Yurub hadaa tagtid future kana wallahi karaama darra kugu dhacaysa kuwa aaminsanta inay Soomaaliland yihiin way ku og yihiin ay inaad tahay cadiifiyo oo qabiiliya sawjam yaa la yiraahdaa maqaan magacaas journalistiyaasha Soomaaliland magacooda ka ku hadla oo intuu banaanka soo istaagay qabiiliyada iyo qurunka la yimid waa in la xiro way ahayd wax baktiyay baa ahay suxufiyadna waxba kama taqaanid hal qabiili oo qurmay baa taa wax ma garatay marka ciddu u xiran yahay ama waxa weeye hadduu u xiran yahay wasiirka warfaafinta ama hadduu u xiran yahay madaxweynaha ama interior ministeriga cidda uu u xiran yahay waxaad ogaataan waxani waa nin raga adduunka waa la xisaabtamaya xukuumadda Siilaanya lifetime jiri mayso dulmiga hadda dadka gashay bari baa lagu la xisaabtamaya xilkana waad aragtay marka hore wasiir baa toobalato baabuur iyo staff yaa ku ilaalinay marka xilka laga qaadana shimbir baa noqonaysa waxa suurtagal bari inaad coldoon shaxaadid ninka adulan ka gasheen raali gelin u sameeya meesha ugu taga dharkii saldanada u galiya ka saara meesha raali gelin siiya haddaad rag wax garanaya tihiino qaladkooda qaadan karo ma garatay waxa ninka ku samayseen ihaanay ahayd fool xumay ahayd yar kale oo taltaliiniyo dadka shactireeyo maskiin oo xamar ka yimid oo reer xamar ah oo reer waqooyi aqoon oo reer koonfur aqoon oo achakis la dho baa Hargeysa yimid markaasaa mid dheer oo malakumowdu ku sheegay balaayo malaha madow oo aad u dheer baa u yimid ninkiiba indhuu dharbaaxa uga dhuftay waa wareerayba meelu jooga baa garan waay Hargeysa iyo Baydhabo meelu joogu kala garan waay xogaha meesha lagu hayay markii dambana diyuurad baa lagu soo tuuray ninkii muu hadlin ilaa xamar tagay wixii dilay buu macaa garan waayay inay jinni ahaayeen iyo inay insi ahaayeen waxaan ku faraxsanahay coldoon inaan dharbaaxada lagu dhufan karin laandheera banaan degay way Somaliland oo deegaanka u dhashay oo wiil dharbaaxi kara jirin laakiin ihaanada aad ku samayseen oo dadka aad ku maaragtay qulubtooda gelisaan qofkani Muqdisho tagayo si kale loo dadka shacabka wax loo gelinayo wax qurux badan ma every single day dad baad ku luus gareynaysaan saas shacabka ku luus gareynaysaan soo waxa garata ma shacabkan Soomaalida waa wada socdaan iyagu xil cidna uma hayaan gabadha iyo wiilka Hargeysa u dhashay waxay xaq u leeyihiin inay bari aadaan Baraawe ama ay aadaan Boosaaso ama ay aadaan Jowhar ama Muqdisho waana ka soo noqonayaan sidaasi si lamid ah rabaa shacab kale inay u yimaadaan meesha oo dadku isdhex galaan laakiin waxa weeye in looga dhigo qofkii inuu dambi galo diinta islaamka ka baxay because of Muqdisho tagay iyo because of farmaajo la istaagay farmaajo waa bashar adoo kala anu hardaan Hargeysa imaado waa isla sawir la leadershipka wax weyn ma
haddaa magaalo tagtid dadka siyaasiyiinta waa laysla sawiraa. siilaanyaan u tegi lahaa, nimanka odayaashaayo aqalka sare upper house-kaan u tegi lahaa, wasiirada fiican baan isla sawiri lahaa, kuwa wax garanayo dee raggaa weeye, ragga qiimaha leh soo garan maysid. saraakiisha ciidamada baa laysla sawiri lahaa, ilan labis gooni aad leedihiino calaamadihii la yaqaano militariga iyo booliiska wixii waa bedesheene. calan qiimo badan oo kalimatu tawxiid bartanka uga qorantahay aad leedihiin oo lagu faani karo. anuu somaliland ma nabci, asxaab badan baan ku leeyahay, waan saaxiibaday meel walba. north american deganahay, xafladaha somaliland waa tagaa, ima dhibto. qof walboo siyaasiya somaliland haddaa arkana si fiican baan u bariidiyaa. ayaantii dhaweed markuu wadani yimid cabdiraxmaan ciror raggii wax ka soo dhaweeyaan ku jiray. annagu qurbaanu joognaayo siyaasiga noo yimaado, qofkii soomaaliya noo yimaado waana soo dhaweynaa, waana sooriyeynaa. cidduu yahay shaqo kuma liniyo meeshu ka soo jeedo. sidaas si lamid ah waxaa la rabaa inaad dadka ula dhaqantaan shacabkii maatada ah, oo dadku isu jeclaadaan, oo laysu soo dhaweeyo, oo garbaha la isqabsado. laakiin waxa weeye waxa la sameeyey waa ihaano, waa ka xunnahay, ma qaadanayno, waa diidannahay, waa qaylinaynaa. annagu ma lihin somaliland baan dagaal ku qaadaynaa, xabsigaa nin kala soo baxaynaa, awooddaa ma lihin, shacab baana. shacabkuna dee afkay ka hadlaan. afka intaan ka hadli karnana waa tuuraynaa warka. qof walba oo soomaaliya oo naga midana waxaan ka dalbayaa in nin walba mar hadlo. qofkii aan live video aan ku taageeri kara Coldoon, waxaan ka rabaa oo si xurmaa uga rabaa inuu qoraal facebookiisa ku soo qoro, ama muxuu ahaayey toole meeshii kale uu xog gudbin karo. waa hubaa fariintaasi inay meel gaarayso. waxaan idinka dalbayaa inaad videogan share garaysaan si xukuumaddaas ay u dhagaysato, ay u aragto fikirka Soomaalidu ay ka qabto Coldoon iyo qiimaha uu Coldoon Soomaalida agteeda ka leeyahay. Soomaali walba waa u qiimaysan yahay Coldoon. wallaahi hal nin maaha oo laba maaha oo saddex maaha, 5 nin waa ka culays badan yahay. dulmiga lagu sameeyeyna meel walba adduunka wuu isgaaray, waana ka sheekaynaynaa. xambaan maqlaynaa ninka ay isku daylinayna u dhiibtaan Ethiopia, ninka ina wadanka dhaafisaan. dadku waa isxantaan, adduun badan baa la sheegayaa. ninka odayga dulmi iyo gardarro waxa ugu filan meesha ku haysaan. nin dhalinyaraayo haddeer guursadayo laa ilaaha illa Muhammad rasuulmiina xishoonayn. ninka dhalinyarada hadda guursaday markuu idinka yimid buuba guursaday, goormaad dalow ka tuurteen durba. seewaya xagee la joogaa meesha? dadku ma dowlad kalay tageen? nin dhalinyaraa weeye, ninka ha la xurmeeyo, ninka sidaa loo dhaamo, ninku hanka uu leeyahay uu ku jira yaan laga dilin. ninka niyadda ha ka dilinina. deegaankiisii baa sidaa loogu gelayaa, shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii dhexdoodii baa saa loogu jaayfaynaya. wax qurux badan maaha, wax la qaadan kara maaha. haddeer ninka dhalinyarada guursaday haddeer in haddeer dhagaha lagu dhufto, xabsi laga tuuro, xagee waa wax qurux badan anuu ma arko. waxaan raalli gelinayaa shacab weynaha Somaliland, asxaabtayda faraha badan. waxaan idiin sheegayaa inaanan duulaan Somaliland ku ahayn, inaanan jiritaankiina ka soo horjeedin, laakiin aan ka xanuunsaday xarigga ninkaas. maadaama aan nin Soomaaliya ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan fikirkayga soo gudbiyo, xukuumadda Siilaanyana ku eedeeyo dulmiga lagu sameeyey cabdimaalik Coldoon. qof walba oo Soomaaliyana waa aaminsanahay inuu fikirkaa qabo, ama kii jiran mooyaane. ama kii jiran, ninkii jiran oo ka suxufigaan sheegayo kala Sorjo whatever magacii ma xasuusto, xukuma suu u hadlayay oo aadka u liidatay, oo ihaanada ahayd, oo gunnimada ahayd, oo ragannimada bannaanka ka taalay. ninkaasi wax uu reebtay ma laha. wax uu reebtay wallaahi baysa jirin. xukuumaddii maaha, dowladu ma shaqeeyo, waa journaliste. maxaa baddaa geli muwaafkiisa iska xirto? rag baa ninkaa qabsaday, waa xirteen. haddaadan xabsiga ku booqan karin, haddaadan saabuuntii iyo macawistii u geynayn, haddaadan barafuun yar u geynayn iyo gogol yar, haddaadan u geynayn kirli yar uu ku weesaysto, maa edabdarradaada afkaaga xidhatid. sidaasaad waxaa ku xukuntaa. war waxa cayriya aawo journalistiyaha Somaliland, nimankii fiicnaayo gobta ahaayo Soomaalinimada ku faanayo aadka u wanaagsanaa meeye. waxa noocaasa leadership ma istaahila, iska cayriya qashinka. gabar doorta, wallaahi gabar ku bedela, kaas gabar baa ka hadal fiicnaan lahayd. gabdhaha journalistiyaasha meesha joogo October iyo telefishinadiina ka soo baxa,
يا يرتي كلام محوها هاي تولى سوبر ستار كايدو سوماليا تي في جدي صحافة ديدو لن أدو كلا كعسي سمبريه قبلها نوع عاسو كلا كوب الدشنيو نينك النوع عاسا وأفقروعة ورقة سيد الله الله أقون ورقة سيد الله دافع أقون وماشا هي لذو قشابة ما بقرنا يابا نين اللي يرايو هب وضانينو أن ثريت ودن كوكو هاينو شدو ودينو شندد ديس اسكت شيدانيا بوكو فرحيين لحيرو واسقام باتا وحاسو كلا مركا أركتد بها نيرفس نقون إنسانيو dadka saxaafada qalad ka fahmay waa lagu soo booday moogta reer hebel ahaan in loo keenaa u malaynaya waa lagu soo tuuray kaliya mike baa loo dhiibay hobayaydo hortiis u socday kaarkii qabiilka ku programsan isagoo dhan waxyaabaha noocaas ah sumcadda iyo sharafta ka dilay saxaafada war wadaninimadu saa ma aha wadanka hadii lagu soo duulo hadii threat lagu sameeyo daafac qofkaas cadowa laakiin muwaadin adigoo kala oo magaalo kala tagay oo soo noqday in sida loola dhaqmo waa ihaano والله بالله تلا ويهانو قف والبو صومالي او مقليا قف والبو صومالي مقليا هل سودا يعلدون قر هل سودا يعلدون نينكا هو فكيد غريا نينكا هلو هلو نينكا هلغا دمقدو نينكا هلو هيليو ما لوغو هيلينيا انو هرغيسو دايخ ku tuuri mayno AK47 la aadi mayno laakiin waa hadlayna war hal siidayo war aan tusno Soomaaliland inuu qiimo lahaa Caldoon wallahi billahi tallahi nin walba qof walba oo ehelkayga oo xigtadayda waa iga qiimo badan yahay caawa waana ka xumahay inaan gurigaygii oo aad iyo aad u udgoon oo aad iyo aad u goglan oo si sharaf leh looga shaqeeyay aan dhaxurdo isaguna uu darbi hurdo waa ihaano waxa laga yaabaa inuu gaajo halka ku jiifo waxa laga yaabaa inuu hasan qubaysan waxa laga yaabaa in dharka laga bedelin waana filaya in telefoonki laga qaaday Somaliland waa soo shaqayseen كوبيا سجاشن كلا هذا شقينيسين سيستم يا معمولي كلا دمبين بالليدهين هدي وحقل دمان ونلبا الله يدي كوش ريا انت كلي اوغلادا حكومه دينا كما سو horjeeda shacab weynaha reer Soomaaliland asxaabtan hay xukuumad diina maamulkiina ma weerarayo laakiin dulanka lagu sameeyo Caldoon uun baan dhibsaday weeye bas cid baa idinka fiican cid baa idinka khayr badan idin malihi xaq baad u leediin idinku go'aankiina iyo hawlihiina iyo filmadiina ina wadataan laakiin waxaan leeyahay waxa ninka lagu sameeyo waa dulmi wallahi oo billahi taala waa dulmi waa xanuun ilaah baan ku dhaartay kuwa hargeysa jooga oo dhalinyarada oo nadiifka waxaan ka dalbayaa inaad soo booqataan Caldoon waxaan idinka dalbayaa in xabsiga la yaabo visitka waxaan idinka dalbayaa inaad ninkaas aad iyo aad ugu socotaan inaad u tagtaan in la yaabo xukuumaddu jeelka in la yaabo la rabaa meeshuu ku xiran yahay waxa la rabaa inta cuntadiina qaataan oo darma qaataan xabsiga darbigiina dhigta xabsiga darbigiisa dhiganaysaan halka fariista xanuunka la qaybsada saacad iyo laba la soo jooga jeelka agtiisa fariista qorraxdu ha idinku dhacdo tusa walaalkiin inaad ka xanuunsateen waxa idinka dalbaya dadka Soomaali jooga laan joogo dhalinyarada oo rag kale oo dumar kale please waxa idinka dalbaya inaad jeelka tagtaan inaad soo booqataan cidii gudaha gali weydana banaanka darbiyada fariisataan idin mali violence noqda idin mali dib geysta xukuumadda ka hormaada idin mali wax tuuriyaya qalad sameeya maya maamul system kala dambeeyay meesha ka jirta laakiin waxa tusaysaan ninka meesha ku jira inuu qiimo leeyahay darbiga fariisanaysaan qorraxda darbaqaata meelaha fariista kuleylka qorraxda idinku dhacdo meesha ku dhidida dadku ha ogaadeen inuu ninkan qiimeysan yahay oo uu dad ka maqan yahay please reer Soomaaliland inta igu hiiliya waxa igu hiilisana ninka booqashada ku badisaan ninka booqashada ku badisa ninka u tagtaan ninka la hadashaan ninka bariidisaan ninka uu dareemo inuu dad ka maqan yahay inuu ehel leeyahay annagu ma soo gaarna dibad baan joognaa please inaad meesha tagtaan oo ninka soo booqataan baa la idinka rabaa intuu meesha ku jiro xukuumaddu aqli bay leedahay ninku shacabiyada haduu helo la sii haysan maayo waa jeclaan la in maalin loo banaan baxo aad baan u jeclaan lahaa in maalin loo banaan baxo shacabku u soo baxaan ciyaalada iskuulku u soo baxaan kuwa jaamacadu u soo baxaan siyaasiyiinta wax garanaysa seeba looga hadli waayo waxaas oo kale war nin dhalinyaraayo xamar tago soo noqday in sida loo haysto aqli maaha reeqooyiga soo nimanka abqariga ahaayo la yaabay maaho adduunka ugu horeeyo dhoofi jirayo dadkan oo dhan ka horeeyay
how come on wax diidan waxaano dhibsanayo ka soo horjeeda oo leh warheeda madaxweyne war wasiir macdaani buu ninku xiran yahay cadaan hadduu xiran yahay waa cudur daarayna cadaan hadduu ninku xiran yahay waa cudur daarayna laakiin siyaasiyiinta Somaliland oo abqariga oo soo jiray oo million years jiray yaa xukuumadii maamulkii kala dambeynta garanaya oo xilku inuu xilli leeyahay oo dhamaanaya garanaya wallahi billahi ta'ala wax laga xumaado way ka xumaado waxaas oo ninka meesha ka soo daayay ninku wuxuu geystay mar ninku farmaajo u tagay farmaajana waa loo wada tagaya kuwa badan oo hadda idin la jooga u xaroonaya waa wax iska dhaca weeye farmaajo nin islaam way waa Soomaali fikirkii siyaasadda ku kala duwantiin laakiin amshuur hadeer siilaanyi isagu haday isku arkaan wadan kale oo qurbaa shaarbaha iska dhunkanaysaan war waa ognahay waxa aan wareerinin hadda siyaasiyiintiin yaakh ciyaarta naga dhaafo saaxiibayaalo cida diidantiin ma isma diidanidin wallahi isma diidanidin annaga nagu ciyaaraysaan shacabka ku dheeldheelaysaan shacabka waxa tusaysaan in balaayo qarsha ku jabsan tahay oo Somaliland wax la dhaho aadan ogorayn waa ciyaar waxaas habeen walba telefoon kula hadashaan siyaasiyiinta kale amshuur in raggaas oo dhan la hadashaan deesa way ku wada socotaan baa jirta ku xiriirtaan nin qol gooniya kaliya ku xiran ma jiro waa ognahay waxaas reer Somaliland waa idinku amaanaya kala dambeyntiina iyo maamulkiina iyo nabadgelyada haysataan ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay idin xoojiyo intii ilaahay idinku tala galay iyo ka badan ma jira insha Allah choice-ka idinka ala hadda Soomaali wax ku darsanaysaan iyo haddaad sidin ahaanaysaan laakiin walaalayaal wixii qaldan in la isu sheego aqliga baan siinaya bini'aadanka waxa ilaahay aqliga inoo siiyay inaynu wax ku express garayno feelingkeena aanu ku sheegno ma garanays aldoon dulmi buu ku xiran yahay lagama aamusi karo absolutely lagama aamusi karo marka waxaan rajaynaynaa ninka aad dulmiseen oo qaladka ka gasheen oo wallahi billahi waxa islaamnimada ka fog lagu sameeyay in loo cadaalad sameeyo ayaan rajaynaynaa walaalayaalow ilaahay laga xishoodo isku noqda wiilkeerka soo daayay haddii kale waxaad ogaataan Somaliland 100 coldoon baad create garaynaysan wallahi waa 100 coldoon baad create garaynaysan runtaa way hanad goji runtaa way Nobel Peace Prize buu istaayla waa runtiis way waxa way shahaadada ugu qiimaha badan adduunku istaayla Allah ka soo daayay Saynab Muhammad ayay waa ku salaam Allah ku sharfo runtaa way Allah soo daayo walaalayaal please walaalayaal ilaahay laga xishoodo walaalayaal reer Somaliland war maamulkow war madaxdow war cuqaashow war waxgaradkow war siyaasiyiintow war culumadow war dhalinyaradow war dumarkow war reewqooyigu sidaan waa ka fiicnaa oo ka shaxshaxbu ka aan jir waa damqan jiray wax waa diidi jiray oo dulanka waa ka warwareegi jiray oo Soomaalida kale waa ka ilbaxsanaayeen Somaliland reewqooyiga aqaanay way nimankii reewqooyiga ay oo lagu soo dejin jiray markaan Wardhigley joognay oo ciyaaraha gobolada dhici jireen waqooyi galbeed iyo Togdheer baan Wardhigley baan deganaa loo keeni jiray dad ilbaxo cajiib oo aad iyo aad cajiib oo abqari iyo aqli badan oo runta sheego true tellers bay ahaayeen fiican badan oo dulmiga diida laakiin waa la yaabana ilaa iyo hadda inaan shucuurtiinu idin tusin inaad wiilkaas yarkaayo dhexdiina ku dhiban oo no reason loo xirtay isna uu guri kulul ku jira darbi kulul idinkuna guriyay mukayf ku jirtaan ree Hargeysow wax yar xeeriya ka soo qaad coldoon inuu walaalka yahay inuu in adeerka yahay inuu abtiga yahay inuu adeerka yahay wiilashiina miina jeclayseen dulanka in lagu sameyn lahaa kaale coldoon mabruuc ka yimid marre bruuca coldoon waa garan waaye Hargeysa lagu xiray waaba iska aamusteena say waxyiin reewqooyo idinka iskala yaqaanaan waa ku wareer baashe kollay waxa ogahay inuu nin khatar yahay oo reerkaas yahay waqooyi ka yimaada laakiin deegaankiisa rasmiga ma aqaan marka waxa sida waxyiin ma garanayo waxaan rajaynaynaa in ninka odayga la sii daayo adeer Tigray ma haysan karto Tigray buu xiran yahay nin dhalinyaro soo qoray iyo Ethiopia iyo waxa ninkan nin muwaadin way nin Soomaaliya way nin wadaniya weeye coldoon waxa amxaara loo dhiibay markii Soomaaliya dhan la rogo sidaas aan u aaminsana waa reer Burca leeyahay dhalinyarada xoogooda waa reer Burca leeyahay saasa ninkii reer Burca Hargeysa ma lagu huuriyaa balaayada
مساسا فيلمكو ولا مخايدود oo shaqo isku lahayn miya by the way waxa weey ani Soomaaliland oo aqaana maamulkana maamul siilayaan oo aqaana ninkaasna inuu dilmi u xiran oo aqaana reewqooyina sharafta ugu sareyso Soomaali la siiyaan u haya shacabkooda xukuumadda laakiin qalad waxaan ka dalbayaa shacab weynaha Soomaaliland inaad igu taageertaan in loo hagar baxo in loo banaan baxo in lala xanuunsado in loo qayliyo in hal si daay la yiraahdo in warqada yar yar ku qorataan magaciisa in iskuulka macallimiintiisa u sheegtaan masaajidada culimada u sheegtaan jaamacadaha aad u sheegtaan macallimiintiina iyo diinankiina dhalinyarada hoteelada degan u sheegtaan maamulka hoteeladiina ninka magaciisu inuu shaqeeyaal rabaa meel walba aad geysaan ninka magaciisu inuu shaqeeyaal rabaa dhalinyarada Soomaaliland adduunka dacaladiisa joogta oo wax garanaysa na waxaan ka dalbayaa inaad campaign-kan ka qayb qaadataan si xurmo leh oo wiilka u advocate gareysaan dulmiga lagu haysto ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xukuumaddiina inuu idin adkeeyo laakiin si taasi u hirgasho waxaan rabnaa in xukuumaddu cadaalad samayso dhalinyarada Soomaaliland u dhalatay adduunka dacaladiisa joogta waxaan ka dalbaynaa inay si xurmo leh ay ninka odayga ugu advocate gareeyaan inay u doodaan inay u hadlaan hadduu hadli waayo la xiray ninka odayga oo milyanka qof oo Soomaalida ku xirnaayeen wallkiisa oo afkaaraha saas loogu kala qaadan jiray waxa way ma garan karo okay ay Zainab waxay tiri Burco iyo Hargeysa waxa micnaa different uma dhaxeeyo waa hadalkaaga aad baan weyneynaya waa saas waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa labaduba waa Soomaaliland hal xukuumad baa ka talisa hal maamul baa ka taliya maamulka baa qalad ka dhacay waa saas way ay waa qaata hadalkaaga anu waana kala garanayn marka saasan su'aasha u rays gareeyay haddaan qalad galayna waa la noqday okay marka waxaan rabaa dhalinyaro in ninkaas loo xanuunsado in ninkaas loo hadlo in ninkaas dawladda aynu kulligeen ka dalbano nin walba uu qoraalkaas u gudbi Facebook u gudbi Twitter ka u gudbi ma garanaysaa waxa weeyaa meeshii aad kala xiriiri karto joornaalada Soomaaliland ay leedahay website-yadooda asxaabaha reer Soomaaliland aad leedihiin qof walba aynu u farna farintaas inaynu ka xunahay muxuu ahaayay toole xariga Cabdi Malik Qaldoon fikirkayga intaasaan ku soo koobayaa aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan intay daawanaysa adduunka dacaladiisa waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaali inuu igu fikir yahay waxaan rajaynayaa hawshaan inaynu ka midaysannahay waxaan kulligeen ilaahay ka rajaynaynaa inuu Qaldoon sida ugu dhaqsaha badan ilaahay xabsiga uga soo saaro oo xorriyadiisa u soo celiyo xukuumadda Soomaalilandna waa uga mahad celinaynaa hadday hadalkayga qiimayso oo ninka odayga ay soo dayso shacabweynaha Soomaaliland asxaabtayda waa idin salaamaya meel aad joogtaan waxaan qabaa inaad fikirkan igula socotaan walaalayaal haddii alla ka raali noqdo waxaynu kulligeen wada dalban doonaa oo ilaahay uga dalbanaynaa ilaahay baynu u baryaynaa wax kale ma samayn karno ilaahay waa u dalbaynaa ilaahay inuu mugdiga ka soo saaro ilaahay inuu iftiinka u soo saaro ilaahay inuu reerkiisii cusbaa u soo daayo ma garanaysa marka Soomaaliland ay guulaysta oo dawladnimadiinu haydin shaqayso haydin jirto oo ilaahay haydin bulaaliyo cadowgiina Allah qabto laakiin walaalayaal dulmiga Cabdi Malik ka daaya waa idin salaamaya meel aad joogtaan adduunka dacaladiisa waxaa idinka dalbayaa inaad Qaldoon kulligeen aynu u kacno waa mahadsantihiin waa rajaynayaa inaad videogan wada share gareyn doontaan dee qof walba moogtahay fikirkiisa halkaas uunbuu ku dhiiban karaa ninkii qoraal samaynaya ninkii free Qaldoon soo qoraya ninkii ilaahay u baryaya halkaa commentiga ku dhiibo halkaas waxa weeyaan akhbaartaada ku soo gudbiso waa idin wada salaamaya dhammaantiin walaalayaal meel aad joogtaan adduunka dacaladiisa ilaahay koonka leh ilaahay koon ku tusarifa ilaahay kaliya awoodda leh waxaan ka rajaynaynaa inuusan Qaldoon jeelkaas ku qaadan habeen dambe aamiinta badiya waa mahadsantihiin waa walaalkiin Xabiib Faarax oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu